waxaan jeclahay inaan tiriyo tix aragtidayda ah waxaa la yidhaah magaceeda dhimashada hadiidina si loo yeeli doono ma garanayo tilmaan arrimihii jiray ah guubaabo eragaasu uu ka mid yahay dardaaran meelaha laga kiciyo qawaarijta dowladdu inay ma garanaysaa noloshii u abuurto dadka ah dardaaran bulshada dabeecadihii waxaan sababay iyo kala qaybsanaantii inay iska dhaafto ah guud ahaan intaasuu ka kooban yahay dhaliil gabagu kuma fiicna iyo hebel dhaleecayn dheeraad ku doon iyo ma aha ii dheh iyo faan dhaqankaa murtida lagu dhisaa laguna dhowraaye dhiillo iyo anigoon colaad ugu dhawaaqaynin oon dharaar wadaag iyo ehelo seef isugu dhiibin nabad lagu dhaqnaa iyo abnina kala dhantaalaynin yaan jeclahay inaan soo bandhigo lana dhagaystaaye dhibco kooban iyo guudmar baan sii hordhacaya dadweynaha dhibkii haystay iyo dhagartii loo geystay dhafoortaabadkiiyo maagistii dhinacna loo diiday dhaxalguurkii argagixisadan weerka dhahaya dhudhumada iskaashana hayo ficil dhaqaaqooda dhakaaryada amaalkay dhigteen loogu qaandhabayo nabarradii shuftada lagu dhuftaan weerka dhahaya dhan ay jilicsan tahay mooradii looga soo dhacayo ummad lihi inay dhugato oo dhababto weeyaane inaanay isdhigan oon mar kale cadow u soo dhuuman fahamkiiyo dhacsiinteedii baan weerka dhahayaa dhir qayrkeed ku soo duushay oo ciidan soo dhuratay oo kula dhaqaajiday dagaal kuna dhibaataysay oo dhuunta qabataan ayaana weerka dhahayaaye afartaa dhaweeya haddaan dhaabad kale eego dhowrkii tusaale horaan sii dhex gelayaaye geedaan u dhalan ciiddannada dheefna ka idleeyey dhabacashana isaga soo galo xidido dhaadheer leh oo dhoof ku yimid baa jiro taannadii dhacay dhulka hoos kun baac buu leeyeen xididku dhaafaaye meel fog buu biyaha ugu dhacaa ugana dhuuqaaye isagoo dharqaday bay dhirtii oon u dhimataaye keligii dhargaa loo baxshiiyo uurka dhaansada e dhab ahaan dadkana way jiraan qaar dhiggiisii waayeel dhacsaaliya baldaa diinta shiiq dhiga e dhallaankiiyo waa kuwaan cafiyin waalidkii dhalay dhaqaaq socodkii aadanaha intuu soo habeen dhaxayay haddaan dhuganno dheehashada haddaan dheehanno tixanihii dhuga shaqiimayno dhismaha dunida goortuu sugoo dheeli tiray eebbe cosobkiiyo dhayladana ka dhigay midab dhalaalaysa iyo dharkii wakhtigan laga furtoy xaaluf dhabanayso muddadii u dhaxaysoo nafluhu soo kufaa dhacayay dheefta iyo dhibkuba umamka way isugu dhafnaayeene in dhoweydse way isdhalan rogeen dhaqamadeediiyo dhinac bay ka wada raran yihiin labadii dhoomood soomaalida dhankeedana arrimo dheegaglaa jiray oo fidno lagu dhex tuuray qabtiiyo dhiillo gooniyaho caruur dhiigcab noqotaa ka dhigay geel lasoo dhacay haddaan sii dhambalo oo macnaha dhuuxa ka abbaaro qawaarijtu waa dhoohan tahay waana duul dhumay dadkii dhowrsanaa bay qabaan dheel in loo dilo dhag waagii yidhaahdana rasaas dhowda ku haya abaar dhilatay jiirtiiyo ummaddoo saban ku dheeraaday dhaayinkiiyo biyihi dhaayinkiiyo kuwii dhaayinkiiyo kooxihii biyaha ceelka uga dhaartay dhiilaha iyo haamankana dadkii ciilka uga dhaanshay cimri uma dhinnoo waxay talsheen dhimashadoodiiye iyagaa xabaasha isdhigay dhoobo kula duuga deegaamada aarmiga deegaanada dhibsaday dhiilladana muujay weer qura haddii aan dhaho kor ugu dheereeyo dhiig iyo colkii waxaad lahayd dhaqan xalaalaysta oo aan ku dhaafaynin waa layska dhiciyaaye dhimashada hadiidina dad waa dhabar adaygaaye kama dhahato dhiirri iyo dagaal guushii dhacantaaye weligeed naftaa la ag dhigaa laguna dhiibaaye dhildheel in laysaga helaa waa midaan dhicine dhimashada hadiidina dad waa dhabar adaygaaye hadduusan dhalin faa'iidaba dulmigu lagana dhowraynin waa inay dhammaataa ciddii hawl ka dhigataaye dhibkay geysanaysana heshoo toos u dhaxashaa dhimbiil kulul markii lala dhaco dhamac sideediiya
naf dhacdiya markay kala noqdaan dhaawac kala yaacay geedaha ay ku dhuntaan waa inay dhawaaqaan dhinac buu ka daataa nafsiga dhiil ka buuxsamay insha Allahu dharara aan badnayn dhaafi mahayaane berri inay isdhiibaan waa dhici karaysaa dhimashada hadiidina dad waa dhabar adeegaay dhacdooyinkii boqolay tagtadu dhaaxa warisaa ninkii dhibay dadkiisana qirtiyo dheef midkii taray dhowaan madaxdii qaado xilkiya talada loo dhiibay dhaqsay ugu bareereen colkii dhugatada ahaa dhaartay mareen ummadda waa uga dhabeeyeen dabinkii ay dhigeen iyo siday ugu dhaceen kooxdu iyo dhabarjabkii gaaray baa soo dhoweyn mudane dhuuldhuulin taariikh guyse iyo jeer in lagu dhaato guushay dhur sugayeen dadkuna dhalatay weeyaane dhulka intay ku nooshahay bulshadu oo ku dhaqanayso dhallintiiyo ardada buugga waa loogu dhigayaaye dhab weeyaan inay taa in badan kala dhaxlaysaaye dhankii baadda xoolihii shuftada loola dheelmanayay dhaca lacagihii kooxda tani waaye dhuranaysay dhagxaan bay ku awdeen durbaba dhuumihii sidaye haddun bay la dhuubteen macluul dhinacyo weyntiiye dhowrkii gu'oo tegayba waa dhaashana hayeene dhirida hoggaankay ku timid dhaxanta haysaaye dhimashada hadiidina rag waa dhabar adeegaaye afartaa dhoweeye haddaan dhaabad kale eego dhallinyariyo waayeel dadkan weersan dhahayaaye dhimir iyo bulshadii maanfayow uun dhugmada beelin dhibaatooyinkii soo maray tala ka dheeftaa dhufays bay hadhowta u noqdaan howlihii dhacay ummad yahay dhulkaaga u midow laysu soo dhigee mu'min dhaba jid halaq ugama garo dhaadka laba jeer abeesadii ku dhaawici jirtoo kuu dhabacanaysa iska dheelmo iyo dhaga aday kaama dhiciyaane waase inaad dhaayaha furtood dhiifa leedahaye ummad yahay dhulkaaga u midow laysu soo dhigay ummad yahay dhulkaaga u midow laysu soo dhigay dhudhunkiiyo lixaadkaba intaad xin u dhantaalaysay iyo dhargalkiiyo si fudud dhuurcasadu kuu dhunxunayeene dhibku waa iyada kugu dhaco saatan kaa dhigaye dhallaankaa yaryari waa midduu kuugu dhiiradee ummad yahay dhulkaaga u midow laysu soo dhigay afartaa dhoweeye haddaan dhaabad kale eego dhankii dowladda iyo haroon weersan dhahayaaye qawaariijta dhulalkii laga kacshoy dhuuxa ka idlaysay xoog bay dhaqaalihii bulshada kaga dhammaysteene dhigayaal tacliin barahaya male dhaqaatiire dhisme iyo gargaar bay rabaan aan dib loo dhigine waa inaad daraysaan shacbiga xaasidkii dhacay afartaa dhoweeye haddaan dhaabad kale eego dhanaan ugu tegiyaa iyo macaan dhoosha geliyaaba dhigaalkii u yaal aadanuhu waa dhadhamiyaaye dhiilkiisa canaha ku jira waa midkii dhama dhagartiyo dunuubtan galloo badi naloo dhaafay naxariisna ilaah nooga dhimay waa dhadhaab culuse dhuub yaroo ka haray bay sidaa noogu dhibayeen waa inaan dhabtuu laabannaa oon ku dhaqannaaye baryadana raxiimuu dhahnaa kuna dhawaaqnaaye dhammeeyo allahayow shuftadan meel kale u dhoofi ina dhaafiyo naga kaxay dhowrsan mahayaane dhiggooduna allahayow mar kale aysan noo dhalan dharaar iyo habeen bay arlada dhiig ku qubayaane dhulka aynu joognayo cirkaba surin dhexdoodaasa oon dhaayaheennuna maqlayn oo aanay dhegteennuna maqlayn dhaayana arkaynin allahayow dhardhaar uga sameeyaysan soo dhicine tartan baad dhahdeen waa jiraa waana dhacayaaye dheehashada hal abuur qurmadii dhuuxay baan ahaye isu dhigan raggoo dhani kartina waa isdheer yahaye dhexda limin ka taallana haddaa loo dhugtamayaaye annagu u dhafaray oo ma rabo inay idhaaftaa wasalaamu calaykum waraxmatullah bismillah magacii waa axmed xuseen maxamed waxaan halkan uga qaybgeli doonaa tartanka gabay wadani ah waxaana ku qaadi doonaa siiqada guurowga daada maaso daawyaanka haray gabina duuduubay dibna heyga waataan qabsaday daayay hadalkeeda ileen dhagaxa mow roob ku da-o ama sadaad qaado qorax daran dabaylaha dhacaa ebed ma doorshaane duleel haanle biyihii la daro way ka dusayaane dad sawaanadii diidyayo daadshay gabigeede diiwaanadii horoon soo dhigaan diiqin maskaxdiiye
كسدالي ما يكون لي وان دول مرياه رساس دريانتي مدفع ديجيري حنجرت دادايس داد غحايا دافها أدون كنا ضروفيسا المديف لا داعون كو دعاي عدي دريالين دول ملو داد كي لا ييو داينا لدهين دبادها انتاجوغا او درجة عن هيسا دوريادا عرور تاي دالين لغا دول غادايو انتا اوبادكا لو ديدايو دبرع لينايا ربيغاي وحو ديدايو شغادا دان يوسا انتا لو درايو داقان حريدا دون فاركا انتا دين تا سيكتاكا بلان كرشتا نو دوفشي ديري رادا كوي اوغاية ديفتا نغو ريباي عقار داقا دوركا كجرا دينق مردان تاني دا يرتي وحي غراتبا داها انكا سارن dib damba waxaan fiirsanaa dayba hadalkeeda wixii aan hor u daadinaan dayma u lahayn midnimada ha loo duubto oo dib u walaalooba dawladda nadeeqde ka taga danu halkay aalin doqona walaalkeed disho horumarku diida iska daaya dirir aan dhamaan qarankan u duubta duni meel kastoon joognaba nala dulleystaahe dadkii aan hor u caawinaan dawarsi aadnaahe وحكستو دبيعي هدي ايبا نغو ديقو دل ششي انان اسنا دلو نمواي درمان فرسا داق يعقار اريغا داقايا ميرا دادسان دلق صوغو ايو دورك وحي جوغو دماشاتك ديشيو عيار قو حدنانايا وحكستو دبيعي هدي ايبا نغو ديقو دل ششي انان اسنا دلو نمواي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.